madaxweynaha mudaxileedkiisu sii dhammaanayo ee axmed maxamed maxamuud siraayo ayaa la sheegay inuu iskaga guuray qasrigan aqalka madaxtooyada, waxaana madaxweynaha la sheegay inuu u guuray hoyga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddaba arrintaasi si faahfaahin telefishinka Aerial uga helo, waxaan arrintaasi wax ka weydiiyey inay jirto iyo inaanay jirinba afhayeenka aqalka madaxtooyada Soomaaliland Xuseen Aadan Cige Xuseen Deyr. Xuseen Deyr oo arrintaa marka hore ka jawaabaya waxa uu yidhi: madaxweynaha hadda talada haya Axmed Maxamed Xuseen Siraayo gurigiisa rasmiga ah ayuu u wareegay, laakiinse aroortii halkaasuu ka soo shaqo tagaa oo xafiiskiisa ayuu u soo shaqo tagaa. Macnaheedu ma aha inuu madaxweynihii guuray uu sidaa boorsooyinkiisa ama alaabtiisii ku gurtay. Madaxweynuhu si loogu hagaajiyo wixii ma garanaysaa ii sheeg madaxweynaha dambe uu doonayo qaabka uu doonayo madaxtooyada si uu taa waqti ugu helo. Madaxweynuhu gurigiisa u wareegay, halkaana uu ka soo shaqo tagaa. Marka guud ahaanba hawluhu si fiican bay u socdaan. Batriyo geesta kale afhayeenka madaxtooyadu waxa uu faahfaahin ka bixiyey qabanqaabadii ugu dambeysay ee xafladda ay xilka kula kala wareegayaan madaxweynaha mudaxileedkiisu sii dhammaanayo ee axmed maxamed maxamuud siraayo iyo madaxweynaha la doortay muuse biixi cabdi. Aerial TV aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin booqashadaad nagu soo booqateen xaruntan madaxtooyada oo ah xarunta ay iminka haatan labada madaxweyne, madaxweynaha xilka wareejinaya iyo madaxweynaha la doortay, ay ku wada shaqeeyaan. Qabanqaabada si qurux badan bay u socotaa, guddida xagga ka socota xisbiga iyo guddida xagga xukuumadda ka socotaa, labaduba hawshooda si fiican ayay u wadaan. Waxa socdaa guud ahaanba dadkii ajnabiga ahaa ama wadadamadii Soomaaliland saaxiibka la ahaa invitationada in loo diro si ay uga soo qayb galaan nambar ilaa 30 wadan oo caalamka ah, wadamada dariska ay ka mid yihiin ayaa xafladan ka soo qaybgeli doona. Waa xaflad taariikhi ah oo run ahaantii ku suntanaan doonta taariikhda qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah madaxweynaha xilka wareejinaya oo ah madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo oo run ahaantii muddo 50 sanadood ku dhowdhow taariikhda dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland taariikh weyn ku leh oo mahadha ah, taariikh dahabiya ku leh, ayaa wuxuu ku wareejin doonaa biidmillaah 13-ka bisha mujaahid, isaguna intaa Axmed Siraayo 30-kii sanadood ugu dambeeyey ka agdhowaa bilow ilaa dhammaad og taariikhda ummadda Jamhuuriyadda Soomaaliland soo martay, geed walba iyo golo walba xaajada Soomaaliland usoo fadhiistay, Ilaahayna ku guuleeyey inuu maanta noqdo madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Muuse Biixi Cabdi, Batri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Aerial, Hargeysa.